magaalada burca ee xarunta gobolka Togdheer waa magaalo waan taariikh soo jireen oo ay ka mid tahay halkii lagaga dhawaaqay gooni isku taaga Soomaaliland. Magaalada burca ayaa sanadii u dambeeyay laga hirgeliyey dhismayaal qurxoon oo bilicsan, jidad cusub iyo hoteelle casri oo kor u soo qaadaya bilicda magaalada. Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan oo waa xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada burca waana kan soo ka warbixinaya bilicda magaalada burca mar aanu ku booqanay xafiiskiisa. Intii dee waa burca horta waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. dadka aad sheegaysa ee hargeysa iyo meelaha qabta hargeysana wadanku may ka mid tahay qofku wuu dhisan karaa muwaadinka ah, laakiin waxaad moodaa imikan laftii dadkii reer burxo ganacsatada ahaa waxaa inaan ciidina ka ximaarada dhaadheer in maanta dad magaalada lafteeda aragto dadkiina waa ku soo hiranayaan. Xaalad kaloo jirta burco waxay caan ku tahay oo magaalo ahaan ku tisqaaday ilaahay inoo siyaadiyey waxa weeye dhinaca biyaha burco magaalo ka biyo badani ma jira Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dadkuna way ku soo noqdeen baaxadda iyo dhismaha iyo bilicda maanta ku korodhayna waa ay fara badan tahay. Marka qurbo joogta hadduu reer burxa yahay iyo hadduu Soomaaliland yahayba waxaanu ku dhiirigelinaa ku soo dhoweynaynaa inay magaaladii burxo kor u kacday dhinac kasta oo ballaaratay oo qurux badatay. Marka waa ku dhiirigelinaynaa ciddii wax ganacsi gashadaysa. waxaa kaloo jirta magaalada burco waa magaalada ugu warshadaha badan ee Soomaaliland oo iyada dhinaca lafteeda wax soo saarkii kadin baa beerihii iyo waxaasun baa runtii ku badnayn, laakiin dhinaca warshadaha waa ku badan yihiin. Marka waxaan dadka ku dhiirigelinaynaa inay burco maanta dhinac kasta ka un amnigeedii bilicdeedii dhinac walba ay kor u kacday. Marka waan soo dhoweynaynaa wixii insha allahu tacaala hadday qurbo joog tahay iyo hadday waddanka joogaanba haddii wax gashanaysa magaalada burco. sanadka imika gabagabada ah wax aad iyo aad ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka yimi ayaa gaar u sii saameeyey gobolkan, iyadoo dalkao dhanba abaaruu ka dhaceen. Haddana wuxuu ahaa gobolladii ugu adkaa gobolka Togdheer, abaaro aad iyo aad ugu dhacay. Taasina waxay saameynaysay dhinacii dakhliga. waxaa kaloo jirtay siiladii xoolaha nool oo ah siilada ugu weyn geeska Afrika ku taala burco oo in muddo ay naga xidhnayd. alxamdulilah iyadana imika ilaahayna waa inoo fududo ku guulaysano, ilaahay waa inoo furan. taasina way dhaqaaqday, inkastoo aan heerkii sannadihii hore xoolihii ka dhoof jiray weli aanan gaadhin, haddana waa wax ilaahay loogu mahadnaqo way gaadhay. marka waxaanu leenahay dadweynaha reer burco xaq waxay muwaadiniintu noogu leeyihin inaan nala xisaabtamaan cashuurtanu ka qaadano oo ay nagu yidhaahdaan maxaa noogu qabateen cashuurtii. annaguna waxaanu ka doonaynaa muwaadinka inuu si hagar la-aana uu cashuurta u soo bixiyo si aanu waxaa wixiigana wax ugu qabano. ta aan markaa raacinayna wax weeye weliba cashuurta gaar ahaan dhulka bannaan cashuurtiisu sida qaalibka dadku intay iska xidhaanba iska tagaan iska dhoofaan dadka qurba joogtahay. waxaanu kula talinaynaa oo aanu u sheegaynaa oo aanu ka codsanaynaa ku celcelinaynaa in hadduu qurba joogay hadduu dalka intiisa kale joogay hadduu burca joogaba dhulka bannaan cashuurtiisa taardiyada cashuurteeda inay iska soo bixiyaan sida ugu dhaqsaha badan leh. taasina markaa waxay noo sii fududaynaysaa inaanu sii labalaabno waxqabadkayga haddii ilaahay raalli ka noqdo. waa Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi, Somali News TV, Burca.